barnaamijka ayaanu kusoo xiranaynaa heeskaas guud ahaan barnaamijka fanka iyo suugaanta oo si wada jira halkan ugu duubayeen daadir haaruun iyo nasteexo oo kaamirada haya anigu xamdi cabdullaahi xuseen aa idiin tabinaya maxamed caraayana soo saaraha barnaamijka uu ahaa muuse cabdi calina uu farsamada barnaamijka yahay dhammaanteen oo isku duwan waxaan idinkaga tagaynaa heeska ee ku luuqeynaysa faisabeela ee haybs nabadgelyo. Igu na
يركان نادينا هيو حقيبات كنو شاي يركان.